casharkeeni maanta ee course-ka Alibaba waxa uu ku saabsan yahay sidee ayaad u samaysan kartaa akoon sax ah oo Alibaba hadaba waxa jira dad badan oo ku wareersan qaabka akoon sax ah loo samaysto luqadii meelahaas iga soo weydiiyay sidee akoon rasmi ah oo Alibaba u samaysan karaa haddaan rabo aan ka geli karo website haddaan rabo aan ku geli karo haddaan rabo application ka rabo aan doono aan ku geli karo sidee u samaysan karaa maanta waxaan isku fiirin doonaa muuqaalkaana ama ku sharxi doonaa qaabka ugu saxsan ee akoon Alibaba loo samaysto ha ku qaldoomin akoomada qaladka haanu ku lugoyn akooma qalad ah inaad samaysid waqti badan ay iskaga bixinin kaliya samayso akoon rasmi ah Alibaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta haddii aad ka heshid videogan like saar sidoo kale haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar daawasho wacan ugu horeysa saa usoo furtay application-ka waxa ugu horeeya qabanaysid waxa waaye yani inaad horta marka ugu horeysa Gmail aad ku xirtid marka waxaan isku xiraynaa Gmail-ka meeshaan hoos qaybta hoos aan ku dhufanaa direct Gmail-ka iyo Facebook-ka Apple Store-ka maxaa la Apple ID-ga waa ku xiran kartaa hadda waxaan ku xiraa Gmail isla markaa Gmail-ka saan aad u gelisid Gmail-ka gelinee kadib okay aad leedahay marka okay dhahdid code-kana Gmail-ka lagu soo diraa code-ka gelinee meeshaan first name iyo last name-ka gelinee marka aad saan u gelisid meeshaan ana aad waxa gelinayaa show okay qaybtaan kalena imaado wax la iska jigaayay kokan aw malayna kokan rasmi isticmaalo waa mid kale kan waxa ugu talagalay jisina ay geli kutuso aday markaas aan u gelisid next aan leedahay ama escape next aan leedahay next aad dhahdid yaa labada option oo ku soo kala saara inaad escape gelisid inaad create new passcode inaad dhahdid inaad passcode-ka yani PIN-ka mobile-ka inaad ku xirtid hada waxaan isku xiraynaa PIN-ka mobile-ka mobilkii geliyay okay waa hagaag warbeeshan waxay ku leeyihiin dalabka ugu horeeya waa free sanadkan lagu soo diray waxa ku jiray waxa laga faa'iideysto dalabka ugu horeeya aad Alibaba ka dalbanaysid waa free shipping macna ma faham diyaaradda waa free macna shipping-ka diyaaradna ma astaghfirullah beelidii shipping waxa la lacagta yani oo shipping fee-ga $2 iyo $3 meelahaas ay jirto free laga dhigay macna hadda lacagta la alaabta la bixinay lacag shipping fee ma lagu weydiinayo midaas ay ka dhigan tahay yani shipping fee mar walba waxay ku xirnaa jirtay tirada alaabta iibsanaysa hadda saraani sarwaalkan aad fiirinayna inay dadkan yihiin dad verifier supplier trade insurance haystaan dad sax yihiin isla markii horta sarwaalka ku soo dhuftay hoos u sii degdega wax walba halkaas ay u jeedin marka in la iibsan karo dharkaan saraawiishii asaan u fiiriyay way afceen oo waxay la muuqdaan saraawiil hooga macquula waan amal magaalada Soomaaliya ka joogtid meeqay ka joogan ani I think waxa filayaa yani $10 $10 meelahaas ay tahay tan waa ujeedaa 57 senti la gaduuda waliga Alibaba adoo ku jiro WhatsApp qof kale xiriirin ma fahanti waa khalad lama ogola email kale ina qofka wax ka iibsatid xiriir ku dhaxmaro ama inaad xiriir wada hadalkii negotiation-kii ku gashay meel kale ana qoto Telegram WhatsApp website kale meel kale ku wada hadlayna qofka meeshaan la ku wada hadlaa taas waxay ka dhigtaa diyaad meel kale ka wada hadashaan wada hadal ay ku dhaxmaro meel kale in aad u toole Alibaba asal waxba u ka qaban karin dacwada taas hore ay ku sheegay kadib alaabtaana fiiriyay alaabahan waa alaaba aad iyo aad u qurux badan markaad saa u fiirisid muuqaal kale waxa inuu xijinaa qaabka lacagta yani la iskaga socdo dadka qaar ay lacagtii wadankii ka qaldan yahay sidee aad lacagtaada iyo wadankaaga iskaga sixi kartaa tusaale ahaan haddii aad dooratid wadankan Kenya ama lacag Soomaali aad doorato waxa laga yaabaa inay lacagta meesha kugu qoran kula muuqato lacag aad iyo aad u tiro badan aan la goyn karin sidaas ay awoodeeda waxa muhiim ah waa cilad dad badan qabsatay waxa muhiim ah marka hore inaad iska saxdo meeshaan ayaa saxaysa marka ugu horeysa talaabada ugu horeysa qaadaysid waxa ka bilaabaysaa meeshaan soo dooranay calanka Soomaaliya ka raadinay kadib wadankaaga Soomaaliya ka dhigay mid xigto
waxaa ka dhiganaysaa meeshaan kale ayadana yani Soomaaliya dabaara nag meeshaan wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa posta code ma haysano meeshaan USD aad doorana USD da waxay iga caawinaysaa in lacagtaan adhow waxa wax ku iibsanaa waa dollar inay waxaan dollar ugu muuqdaan ayaan rabaa sax sidaas waay salaamantiina maati